أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتهاي مع السند هدي مالدو يدوحي دعاي سغالي تبكي فبرور وحي دعاي شوك اي أرقاق حيي أبورين دبعاً كالسوني كالسوني درفة ربادن ومركو ربي جرتي ايا سوحو قيستو اي دمد أمان كي دبعي عالها مدحدة دلك لغا قبو دور مدحدة دولد هد جرتا يعني dabay cadeheeda ama hab dhaqankeeda sanadihii la soo dhaafay ee la xiriiray doorashooyinka markaan dib u eegno waxay ahayd wax ala laga maangalo sida waxa ka dhacay Baydhabo waxa ka dhacay Galmudug oo tii ahlu sunna waxaan ku dhahay meesha looga soo saaray tii ugu dambeysay oo ay sheegeen 19 Febraayo oo si nabad ah ayadoo lagu mudaharaadayo marnaba ay hor istaagtay mudaharaadkii taas macnaheedu tahay constitutionalki political rights dadku u lahaa civil rightski ayaa la hor istaagay marka hadii dadkii ay cabsi ka qabaan ciidamadii ama ay kalsooni dawladda ka qabaan dabcan qof walba inuu amaankiisa ilaashado oo is protect karo is ilaaliyo duruufta ay ku kalifaysa laakiin mar hadii environment and political toxic ama sumaysan ama khilaaf ku ragaadiyay ama yaani kacsan la dejiyo oo kalsooni la dhiso macquul ma ahan in sideedaba sida la sheegay seef laba yaani gal seef laba seef mudan wada gasho amaanka dawladda ka masuula isdeeda ka masuula mucaarad amaankiisa suganaayo ma jiro hadii jiraay mucaarad amaankiisa suganaayo inaan doorasho la qaban ayaa ka fiican oo la wada hadlo oo meesha dareenka jira laga saaro Cabdullaahi su'aal follow up aan rabaa in wiisha ka weydiino tusaale waxaad u soo qaadatay wixii ka dhacay Baydhabo iyo Galmudug waxaas waxay ahaayeen Soomaan doorashada intaan la gaarin wax dhacay maya labadaba afterta doorashada khalalaasay pre election wax la yiraahdo iyo post election midna natiijada laga murmaa midna gelitaanka iyo habka loo maamulo laga murmaa Baydhabo waxaa ka dhacay koow marka mudaharaadyadu dhacayeen waxaa la soo qabtay Muqtar Robo oo one of the candidates ahaa ayaa la soo qabtay kadib waxaa ka dhacay kacdoon dad baa ku dhintay khalaas ka dhacay ahlu sunnada doorashada markay dhacday kadib ayay wuxuu ahaayeen ka hor ma ahayn ayada doorashada la isku qabqabanayo oo aan laga heshiin ayaa la qabtay natiijada markay maageen ka dagaalama ama ka hor istaagana waa loo xog sheegtay marka dad badan ka jirtay labadaba ka hor iyo kadib laakiin labada shil waxay dhaceen doorashada kadib marka ujeedkaaga waxa weeyaan waxa leedahay intayba doorashada maalinka codbixinta la gaarin har noqoto xaaladu mid is-ogol iyo deganaan lagu gaaro yes waxa la yiri kolba wixii oo tashica wuxuu leeyahay kala waa bari hadii marka ugu horeysa inta stakeholderska ama danaynaya doorashada ka qayb qaadanaya hor sideedaba doorasho marna waxaa go'aamiya ballot boxka iyo codbixiyaasha marna qoriga ayaa go'aamiya marna maxkamadda go'aamisa hadii marka qorigu uu go'aaminayo inaan la gelinna ka fiican waxaa la rabaa in natiijada ballot boxka inay ka soo baxdo si taas u dhacdana marka ugu horeysa declaration laga wada qoro dhamaan inta qayb qeelaysa ay dhahaan waa ku qanacsanahay processka natiijada waa aqbalayna hadii dulduleele iyo madow ka soo baxana dib oo igis isla xisaan niyad sami ku jirto loo wada joogo ayaa la sameynaya waxa ka soo baxa in la galo ma fiicna waxa round political crisis ku inuu socdo laga wada hadlo laga heshiyo kadibna ayadoo la isugu yahay doorashada la hado marka ku jirto qodobkan iyo waxaas wax ka jira lama arko waa in meeshii rabo lagu mudaharaad karo qodob waay qodobka kale tan waxay tahay waa in ciidamada madaxdooda haddiirtaan qaasatan kuwii xadgudubka galay ama amrada qayb ka ahaa ilaa hadda ciidamadu talaal leeyihiin 19kii February ama waa inay public apology baxshaan public declaration sameeyaan si xan inaysan siyaasadda electionka qayb ka ahayn keliya amaanka qaranka ay ka shaqeynayaan ama haddii suurtagal tahay in laga qaado xilka oo ama la suspend gareeyo haddii aan yacni cawaaqib aysan ka dhalan tallaabooyinka qaldan iyo danuubta iyo gafafka la galaayo micnaheedu waxay tahay ii sheegeen la macnaataana caanihi daash yacni qof wax loo qabsanayo ma jiraan marka tallaabooyinka aniga aan qabo waxay tahay wixii hadda ka dambeeya in la heshiiyo ciidanka qaasatan xoogga inaba sugidda inaysan marnaba siyaasad shaqo ku lahayn sida dastuurka ku qoran hadda kadibna election iyo wax la xiriira aysan soo faragashi doonin taliyaasha hadday suurtagal tahana public apology u baxshaan public declaration ay u sameeyaan ama suspension lagu sameeyo bacda ma ay hadda waad maasanta amar qadar qaateen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
aabihi guusha go'aankii taariikhiga ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay guushiisa soo dhawaatay isla markaasina baaqashadii ama ka bixitaankii dowladda Kenya ee ka baxda maxkamadda adduunka guushaasi waxaa iska la madaxweynihii hore ee Soomaaliya aabihi guusha ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24kii Agoosto 2014kii qaatay go'aan taariikh ah iyadoo Soomaaliya ay si rasmi ah u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee adduunka dacwad ka dhan ah Kenya oo isku dayaysa inay qaadato qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa inuu yiri haddii aan xilka hayo iyo haddii aan shacab ahaybo kama tagaani difaacitaanka baddayna Soomaaliyeed ayuu yiri aniga ayaa iska leh badda ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi laga bixiyay aragtiyo kala duwan iyada oo dadka qaar ay u arkeen habka kaliya ee Soomaaliya ay dhulbadeedkeeda ku difaacan karto halka kuwa kalena ay u arkeen halis maadaama aan la ogeyn waxa uu noqon karo go'aanka maxkamadda adduunka hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad aad u sareysa adeegsanaya waxa uu go'aankiisa ku saleeyay talooyinka sharciga qaanada badda oo ogaa in Kenya aysan haysan dood xoogan oo meel kasta oo sharciga laga eego aysan qiil u heli karin inay qaadato badda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku kalsoon isla markaasina siyaasiyiin culus la tashtay ayaa halkaasii maxkamadda adduunka geeyay dacwadii badda Soomaaliya waqti badan ma qaadan in Kenya ay muujiso wixii ay tuhmeeyeen sharciga qaanada waxayna durbaba diiday inay kiiska ka qayb gasho iyada oo maxkamadda ka furatay diidmo hordhac ahay oo ay ku sheegaysay in maxkamadda aysan sharciyad u lahayn inay kiiska qaado taasi oo looga adkaaday lana gudagalay kiiska sidaasina guushii ugu horeysay oo ku keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayaa tiri kiiskaani maxkamadda cadaaladda ma qaban karto hase ahaatee kiiskii ayaa si toos ah loo gudagalay wixii markaasi ka dambeeyay dowladda Kenya waa lagu kari waayay inay maxkamadda soo joogsato ama ay soo xaadirto iyada oo marba marka ka dambeysa codsanaysa dib u dhigis ay mid kale ku xigto taasi oo maxkamadda ay laba goor aqbashay balse ku gacan seertay markii saddexaad ugu dambeyntii Kenya ayaa 11kii bishaan si rasmi ah u muujisay tuhunkii muddo laga qabay ee ahaa inaysan diyaar u ahayn in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda adduunka waxayna si rasmi ah uga baxday gebi ahaanba kiiskii iyada oo dhowr cudur daar oo lagu qoslo u adeegsatay in ay ka baxday go'aanka Kenya wuxuu guul weyn u yahay Soomaaliya wuxuuna ayidayaa go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ si uu uga difaacdo baddeena isla markaasina taasi ayaaba ahayd guul aad u weyn waxa kaliya ee maxkamadda hadda laga doonayo ayaa ah inaysan u dhigan nuglaan go'aanka Kenya ay uga baxdo waxa kaliya ee hadda maxkamadda laga doonayo ayaa ah inaysan u dhigan nuglaan go'aanka Kenya ay uga baxday kiiska oo ujeedkiisu yahay in lagu qasbo dib u dhigis kale iyada oo xaqiiq ay tahay in Kenya hadii sidaasi loo yeelo ay marka xiga haddana sidaan oo kale la imaan doonto qiil cusub maxkamadda waa inay qaadataa go'aanka saxda ee ah inay kiiska dhageysato iyada oo Kenya ay ka maqan tahay kadibna ay gaarto go'aanka laga filayo ee ah in badda ay sheeganeyso Kenya ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed tani waxay soo gabagabayn doontaa sugitaankii 6 sano ka badan qaatay ee shacabka Soomaaliyeed waxayna taariikhda dalkeena meel sare uga qori doontaa go'aankii dhiiranaanta lahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyay maxkamadda adduunka iyada oo diideyso isla markaasina dacwadda sidaasi lagu furay aabihii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa sidaasi guul weyn u soo hooyay ummadda Soomaaliyeed 2017 markii uu sharaxay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khudbadiisa ku sheegay haddii aan shacab noqdo in aan badda difaaci doono haddii aan madaxweyne ahaadane in aan sharciga ugu soo dhigi doono ayuu hore u sheegay dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Mudane Mehmed labada mas'uul ayaa ka wada hadlay loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal iyada oo la og yahay in Turkiga yihiin kuwa aad Soomaaliya u taageera dhinaca ciidamada iyo dhaqaale siinta dowladda Soomaaliya safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah Twitterka ku yiri waxaan ku faraxsanahay inaan kulan la qaato wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay xiriirka laba geesoodka ah iyo xoojinta iskaashiga labada waddan ayuu yiri waxa wararka qaar ay sheegayaan in fiisaha Turkiga oo dhib ay ku qabaan Soomaalida uu sidoo kale wasiirka ku soo hadal qaaday kulankooda iyadoo safiirka uu aqbalay in arintaasi wax laga bedelo maadaama ummadda Soomaaliyeed inta badan ay Turkiga u aadaan arrimo caafimaad iyo waxbarasho
dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid.